barnaamijka garaanta ganacsiga waxaa saldhig u ah soo gudbinta xogaha iyo macaluumaadka uo hoggaankau ahaayo isbeddelka maaliyadeed ee dhaqsaha leh ee suqyada gudaha iyo dibadda si dhow olajanqaadista arrimaha ganacsiga ee lafdhabarku ah garaaca wadnaha ee dhaqaalaha adduunka ka heel fikrado falankeeyayaasha horumarada warshadaha sahanka suqyada caalamiga hal abuurka iyo siyaasadda dhaqaalaha dunida si aada u fahanto hanaanka go-aanada maaliyadeed ee u saameeyaan qaabnoololeedkeena waxaan ku soo gudbin doonaa xooga iyo macluumaad deeli jaral o sal adag ku taagan ugu horeyn ku soo dhawoow shaashada astaan t v iyo barnaamijka garaanta ganacsiga waxaa ay noogu bilowdaa magacaaga iyo sidoo kaleeto shirkadda som grain iyo waxa ay qabato iyo goorta la aasaasay sukaa yaraaci anig magaceyga waxaa la yihahdaa qasim cadan waxaan ahay maamulaha shirkadda somgran somgrain waxa waaye macnaato shirkadda dalagyada dalka soomaaliyeed dalagoo dhan ay ka shaqaysaa yani dalagyada ay ka shaqayso waxa ugu muhiimsan galeyda masagada waxay kale ka shaqeysaa waxaa la yidhaahdo qamadiga digirta wixii dalaga oo markaas dalka ka jira shaqada ugu weyn oon marka hore ku bilaabn waxay ahayd warshadan in ay shiido dalagyada dalka khaasatan galeyda waxaan bilawnay labo kun iyo todobayo tobankii ayaan bilawnay in ay shaqayso warshada ilaa hadda waa shaqayneysay suuqana inta badan dukaamanka waa ku aragteen aada hadda loo isticmaalaa in kastoo weli aynan gaarin sidii aan rabnay boqolkii boqol ma gaarin laakiin waa wax ku soo darsamay yaniii in soomaalidu ay cunto dalageedii goormay bilaabatay ama di ku dhalatay fikrada ah som grain in la sameeyo maaragta warshadan ee noqoto warshada shaqeyneyso wallaahi fikradda somgaran runta horta fikrad aad u fogay ahayd annaga marka aynugu dhalatay waxay ahayd markaas dawladdii maxamed siyaad baraa dhammaad joogtay waxaan rabnay inaan wakhti hore samayno laakiin fursaddii ayaa saamixi weyday nasiib daro anagoo isku diyaarinayna ayaa dowladdii dhacday kadibna waa laysku soo laaban waaye ilaa iyo hadda aan ka bilownay laalaba kun iyo todobiiyo tobankii marka fikrad aad usii horeysay ahayd lakiin hadday taaba gashay waa tahay dalaga a isticmaashaan gudi kga imaadm dalag m kuwii dalka maragt ka baxaya ama banaankaad kasoo dhafsataan inty percent waa dalagii wadanka ka baxay sida galeyda digirta aada dwaaasoo dhan dala iad diawaa nooga iaad amadia ayaa dibada nooga yimaada inta kale waxaan ka samaynaa dalka gudihiisa waa beerhii soomaalida wa kasoo baxay

yani sidii oort waxaalayiahdaa sidii shaqaalihii xamaaliga ah o kale lakiin waay uqaadayga watan oo a ku qaadyan marna kaasoo kala ay hoosa uriixaan marna waxay u qaadan ilaakoraygyraayada iswadawadeysa otrrm aka ugu yaala r dhanamarka waayadeo oo lagu kaydinay gelyda iyo selokii logu talagelay inayidgareya wa

akaas marka wxaa lagula shuba as waa li bi waaye waaa lagula shubaa glda waaa loogu sameeya markaas n waa lagu ooya oyaabaa lgula daraa si hadhow loo shiidi karo mehasaay ku hoyataa ay jootaa aeemit aba mar oyanka aa ku sheegay waa waxyar oo un tbadan oo kale ay ay qaadayso si si fudud ay uga bixi karto bunshada uga bixi karto kadib automatically ayadaa is wadaysa sidii seiloska hoos ay uga soo bixisay ayadana line hoosay qabtaa lynkaas hoosey saas kusoo wadaysaa warshadan iyadaa isu wada dhiibaysa marka kor bay tegaysaa meeshaaska hore markay tagto waxaa la yihaahdaa degermer waxay ka bixinaysaa me- wixii saliidda naqan lahaa ayay e, ka bixinaysaa waa kala jebinaysaa markay kala jebiso waxay usoo gudbinaysaa shiidkii marka shiidka afar shiidaa ku taalla oo shiida marka marka haddaan ku geeyo meesha laga maamulo meeshaasaad waxaa ka arkaysaa uh, sawirkiiyo kooban yah halkan waa aragtay waa meeshii xag oo kale looga soo shubaayey uh, uh, uh,

halkan u soo marinaya marka shiidkii ayuu keenaya shiidkii kowaad shiidkii labaad kanna waaa aaye waa haadinaya shada sa ka saarya jarmigii asagaa ka saaraya kadib ayuu wuxuu u shiidayaa si hadba yani qaabkii loogu talagalay wuxuu usoo saarayaa s aar noo noo wuxuu ka dhigayaa aa graulr y jariir yr ونوع صورة لغاديو نوع وكاديغايا تاكيك ونوع عنجرة لغاديو نوع نوع وكاديغايا سمالينو وطلودارو مشاريع اوكي okay. كدب نوع صورة يا ستوسة بونشادي مركا افرتاس كايب اي اوكا ساري سا افرتا <تفرطة> كايب ما هل مر ولا سمينا يا مس قيب قيب مرش مشاريده مر صوتها مر سي يعني سد سي سملتينيس اه

xajmiga uu la egyahay ayuu usii daynayaa tubadii loogu tala galayna waa raacinaayaa meeshii loogu tala galayna waa kawa a waa laga qabanaya masaftii waaye oo aad aragtay markii ay warshadda shaqaynaysay ayadoo oo haadinaysa marka tubooyinkan kala duwan ee marba tuba leh ayay ayay ku ku kala qaadaysaa halkan midba noocay ayu diraysaa dhas wy ay u soo saarayso afar nooc oo dalaga <laughs> <laughs> aad soo saartaan axaggeed suuq geysaan ma gobolada suuq geysaan ma ilaa dibadgean ma muqdsho horta kow suuqayna ugu weyn waa muqdisho waaye laakiin haddana gobollada kale oo muqdisho ku dhadhow ilaa iyo gelmudug waa gaarsiinaa lakiin waxaan ku gaarsiinaa yanii ganacsatada ayagaa sii qaata waxay ka qaataan labadan suuqee waaweyn ee bakaaraha iyo suuqbacaad qayb waxay ka qaadataa kaaraan dabcan laakiin waxaa u weyn suuqhbacaad iyo bakaaraha u weyn ganacsatadaasaa markaa naga qaadata ayagaa sii geeya gobolada annaga gobolada toos uma geyno laanna mararka qaarkood waxaan saamaxayn jidkiiyaan saamaxayn lakiin ganacsatadu oo gobolladaas ka timid agaa ayagaa sii iibsadajawaanadan kuma rarno hadda jawaanadan waxaan ku rarnaa marki ayadoonan la brocess garaynin oo dalagii o dalagi oo sidii beerta uga yimid ah na waa iibinaa marki oo markaas msimkii laga, laga baxo suuqana baahi yani u qabo dalaga toos baan u iibinaa markaas isagoo galey ah isagoo masaga ah asagoo digir ah kanna waxaan u iibinaa asgo shiidan waxaan ku shubnaa marka kiilo kiilo yni waxaan diyaarinaa kiilo soor ah kiilo canjeera ah kiilo mushaari ah ayaan diyaarinaa buunshada keliya ayaan waaan ku dhiibnaa loorkan oo laba noocakala dhiibno midna aartan kiilo midna waay ku timaad sodon kiilo tan aartanka iil a kutmwaxaa la socdaa jermk tan sodonka kiil ah waa buunshadi oo kalged marka dhowr nooca kala nn buuhayaaba laba noo nnasa iyo inta dalagnku sheeg halkan waa marki lasoo baakin gareeyo

si toosay warshad usoo dhex gelaysaa halkan u soo istaagaya meeshaasaa laga radaa somgrn maxay tahay waxaa mustaqbalka dhow ay rajns inaygaat somgarane mustaqbalka dhow waxay rajaynaysaa inay dalagan barto soomaalida uuna naqdo yacnii dalag aasaas u ah yani cuntada aasaaska ah ee soomaalidu ay cunto runtii wawaxay ahayd soomaalidu in ay subaxdiina mushaarii ku quraacto ama canjeero ku quraacato maalintiina ay soor cunto dalag ka yimaado wadankeedana ay cunto nasiib daro waa aragtay soomaalidu waxay cuntaa inta badan baasto iyo bariis baasto talyaaniga ama turki laga keenay bariis laga keenay indiya lakiin waxaan ku haynaa hadda yani in aan suuqii la soo falgalno dad badan khaasatan dadka waaweyn aad ayay u qaataan oo u isticmaalaan le-ana waa arkeen in ay caafimaad ku jiro wax ka yimid dalkaaga oo organic ah oo aanan fertilizars iyo waxba lagu shubin adda aduunyadana wa aragtay waxa organic ah wa wax ugu qashan anaga hadda soomalida beerheenu waa organic way malaha fertilizars iyo waxyaalo oo cemicalis ah oo lagu shuba ma jiraan marka waxaan aad u rajayneyna in yani televishonada sida astanoo kale yo ayagana naga caawiyaan

taniya intaa ku kulmi doono barnaamij kalnacayna waxaa idinkaga tegeynaa sidaasiyo nababarnaamijka garaanta ganacsiga waxaa saldhig u ah soo gudbinta xogaha iyo macaluumaadka uo hogaankau ahaayo isbedelka maaliyadeed ee dhaqsaha leh ee suqyada gudaa iy dibaddasi dhow olajanqaadista arrimaha ganacsiga ee lafdhabarku ah garaaca wadnaha ee dhaqaalaha adduunka ka heel fikrado falanqeeyaahahormaradaw halabuurkaiy siyaasadda dhaqaaraha dunida si aad u fahanto hannaanka go'aannada maaliyadeed ee u saameeyaan qaabnoololeedkeenna waxaan ku soo gudbin doonaa xooga iyo macluumaad eelijaral oosal <muchos> adag ku taagan